ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab ka sameeyay deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose. Inta uu socday howlgalku waxaa lagu qaarajiyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaana guutada gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyada kaga sugan degmada Awdheegle ayaa sameeyay howlgalka, kaas oo ka dhacay deegaanada Mubaarak iyo Daarusalaam. Taliye ku-xigeenka guutada gorgor oo la hadlay warbaahinta codka ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, isla markaana ciidanku ka sameeyeen deegaanada Mubaarak, Wariirilow, Daarusalaam, halkaas oo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka argagixisa Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhana kooxda argagixisa Al-Shabaab waxay ka wadeen gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta codka ciidamada Awdheegle.